ciidamada booliiska magaalada Laascaanood ayaa xabsiga u taxaabay Caaqil Maxamed Gangoomi oo ka tirsan Cuqaasha gobolka iyo Maxamed Shaqal oo isna ka tirsan wariyasha ka howlgala gudaha Laascaanood. Geesta kale, ciidamadu waxay kaloo xabsiga u taxaabeen mulkiilayaasha hoteelada Mustaqbal iyo Rays. Ciidamada booliiska oo warbaahintu xarigooda wax ka weydiisay waxay sheegeen in xarigooda loo sababay inay si isku mid ah uga qayb qaateen xaflada ka dhacay gudaha Laascaanood, kuwaasoo lagu taageerayay murashaxiin u tartamaya xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadu tahay gobolkani Sool. Laba maalin ka hor ayuu guddoomiyaha gobolka Sool oo ku sugan Hargeysa soo saaray warqad looga digayo shacabka iyo hoteelada gudaha Laascaanood inay qayb ka qaataan ololaha murashaxiinta xildhibaanada Soomaaliya. Geesta kale, waxaa xusid mudan in ciidamada booliiska gobolka Sool ay wadaan weli howlgal lagu soo qabqabanayo Cuqaal iyo suxufiyiin kale oo iyagana booliisku ku soo eedeeyeen inay ka qayb qaataan ololahaasi. Cabdifatax Maxamed Cabdi, Telefishinka Saab, Laascaanood. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.